aynu ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa mar kale difaacay tallaabadii ay dowladda Mareykanku ku bartilmaameedsatay kuna khaarijisay taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iran Qasim Soleimani. Mike Pompeo oo goor dhaweyto shir jaraa'id ku qabtay magaalada Washington ayaa sheegay in uu rajaynayo in Iran aanay dili doonin dad Mareykana, isagoo ku hanjabay in madaxweyne Trump uu si adag uga jawaabi doono arrintaasi. warbixintan waxaa inoo soo koobaya Haruun Macruuf oo studiyaha nalagu weheliya. mahadsanid Sahra Ciidle. Heshiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ayaa sii kordhaysay kadib dilkii habeenimadii Jimcaha taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga ee dalka Iran Qasim Soleimani, kadib markii qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka iyo kuwa xisbiyada ee dalkan Mareykanka ay ku tilmaameen dilka Soleimani inuu ahaa mid aan waxba ka tarayn nabadda gobolka, ayaa xogiyaha arrimaha dibadda Mike Pompeo waxa uu sheegay in Mareykanku uu ku qanacsan yahay go'aanka uu qaatay. waxa uu yidhi go'aankaasi waxa uu ahaa mid sax ah, waana asiibnay shaqo fiican ayay qabteen hay-adihii dowladda. madaxweynuhuna waxa uu qaatay, ayuu yidhi, go'aan waafaqsan sharciga iyo istaraatiijiyadeena iyo sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaq gurracan ee dalka Iran. wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Javad Zarif ayaa maanta goor hore sheegay in Qasim Soleimani uu socday dalka Iraq hawlo diblomaasiyadeed awgeed. qodobkaasi ayaa la weydiiyey Mike Pompeo, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin. We know that wasn't true. We not only know the history, we know in that moment that was not true. Zarif is a propagandist of the first order, and most of what you suggest. waxa uu yidhi, waan ognahay inaysan taasi run ahayn, mana aha oo kaliya inaynaan la soconin taariikhdiisa, waxaan sidoo kale aan ognahay, ayuu yidhi, in xilligaasi aysan taasi dhab ahayn. Zarif waa nin ku xeel dheer dacaayadda, waa dacaayad Iran ay ka dambaysa, ayuu yidhi, mana aha wax cusubeen taasi oo kale horey waan u maqalay, ayuu yidhi Mike Pompeo. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo uu siiyey warbaahinta dalkan Mareykanka, waxa uu muujiyey in la bartilmaameysan karo goobaha taariikhiga ee dalka Iran, taasi oo haddii ay dhacdo xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah. Mike Pompeo waxa uu sheegay inaysan bartilmaameysan doonin goobaha taariikhiga ah. waxa uu yidhi, meel kasta oo la eego in la bartilmaameysado, dadaal kasta oo la sameeyo waxa la fulin doonaa iyadoo sharciga la raacayo iyo weliba shuruudaha caalamiga. waxaan arkay, buu yidhi, mashruucan waana ka shaqeeyey, kalsooni ayaana ku qabaa inay taasi dhici doonto. Mike Pompeo waxa uu sheegay in Iran ay cashar ku qaadato jawaabta uu Mareykanku ka bixiyey dilkii muwaadin u dhashay Mareykanka oo dhowaan lagu dilay dalka Iraq. waxaana uga digay Iran inay bartilmaameysato muwaadin Mareykanka.